السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها شرفت ماموس كي كرامة مدن عدبانين سلامينا وقتي وعاني نور القروح بدن بانين رتين نايكو سوى دوادة كنال كينا العافي ماتكا الدكتور كعافي ماتكا غويسكا يا كليب كاين ما انت كو ايجي دونو قدارتا سومالي هانا انو كو مقا عامنو شمامكا kiriba hore aynu duubnay oo runtii mid shaayta aynu soo galinay iyo kuwa ka horeeyay ayaa commentiyadooda su'aalaha inooga soo baxaya waxa ay ahaayeen in bulshadeena qaar ka mid ay la dhiban yihiin ama ay la daala dhacayaan hurda yarida hurda la'aanta hadaba sharaabkan cabitaankan shamaamku waa ka ugu wanaagsan ee arinta laga dhaxlo wuxuu ka qani ku yahay oo laga helaa vitamin A, vitamin B12 oo u fiican hurdada. Bulshadeena dadka access u heli kara ama heli kara inay isticmaalaan juus ahaan iyo sharaab ahaan ay ka dhigtaan. Cabitaankan shamaamka waxa uu ka caawin doonaa inay hurdadu ay runtii si fiican ay u helaan. Waxaan arkayay qof marka haween ay ahayd magaca ku qoran وقرأي سو قريسي تلمامي سين آني مدبدا آني هيرين هردو هردو وحي كامي طاي اللف دابر تا عافيماتك عافيماتك مسكح دا يكا چيرك بوا او ناكسنتي قفك هدي هردو دي سو يراتو اما يعيري قشو لباتو ين بدن و عافيمات ايا كو هاري ريسان و دحد كرا كو او قو اوين او ودبتا بدن نوا منتال ين لسكحان لادا كو دعادين عام مسكح دا marka xanuunada runtii la eegayo almost waxay ka yimaadaan khalkhal dhinaca hurdada hurdada oo yaraata hadaba sharaabkan ama cabitaankan shamaamka inaad qaadato waad isticmaashaa waa mid guud ahaan bay noo fiican gaar ahaan qofka marka saluugaayo hurdada inaanu helin saacado iyo waqti ku filan waxyaabaha kale uu ka caawiyo shamaamkani waxaa ka mid ah waxa uu leeyahay nafaqo aad u culus waa nutrition food ayuu ka mid yahay ama fruitiska aadka u culus nafaqadoodu taasoo ka caawisa qofku haddii jirkiisu ay gasho nafaqo ama markaas wax markaa faa'iido u laaysa ay galaan waxa samaysma unugyo cusub waxaa la soo daayaa in saymis fresh ah taasoo saamaxda qofku inuu hurdadiisu ay wanaagsanaato ama ay fiicnaato shalay ayaa waxaynu ka hadlaynay tibis ku saabsanaa qofku waxyaabaha ka khalkhalin kara ama dhibaatayn kara dhinaca hurdada way ka mid ahaayeen qofku oo saameley la darsa isticmaala taleefanaadka isla markaas sameeyo wax loo yaqaano overthinking ama aad u fakara xilliga uu habeenkii sariirta tago arrintaasoo gabi ahaanba ku sameynaysa maskaxda stimulation inay cariso saa laajigeen cabitaankan shamaamku waa mid sar u qaadaya nafaqada qofka jirkiisu inuu fiicnaato waxa uu ka qayb qaataa inuu inoo saayidiyo isla markaas sare inuugu qaado caafimaadka maqaarka ama dermiska la yidhaahdo ee jirkeenna dul socda meeshaas maqaarkaas maqaarkan jirka inoo dul saarani waa meesha ugu muhiimsan buu ka mid yahay ee runtii ugu qiimaha badan jirkeenna waxa uu ku sameeyaa caafimaad ahaan nabarrada ku dhaca iyo inta badan dhibaatooyinka soo gaara inuu markaa ay naga saaro isla qodobka waxaa ku hoos jira dhinaca timaha dadka caba la saaxiiba ee muddo la socda waxa uu hagaajiyaa timuhu inay si fiican ugu baxaan haddaad aragto qudaar ama shay timaha kuu saarayaana waa mid u wanaagsan dhinaca maqaarka xusuusno maadada ama mineraaliska iyo kamboonka ku jira ayaa waxa uu yahay mid caafimaadka maqaarka aada ugu fiican qodobka afraad ee laga helo waxa uu si ballaaran inagu saayidiyaa ama uu sare inoogu qaadaa difaaca jirkeenna soo weeraritaanka xanuunka unuglaanshaha xanuunka iyo inaynu u tabcaano ama aynu u tamar darnaano xanuun ayaa waxa uu gaashaanka iyo difaaca arrinta noocaas ee jirkeenna qaabilsan ee immunitiga ama runtii qaybteena antibodiska ayuu sare inoogu qaadaa oo inoo hagaajiya badi geyiga soomaalida waa laga helaa shamaamka dadkeennu walow xilliyada qaar aanu soo goyn oo xilli u soo go'o uu badan yahay haddana inay aad u cabbaan waa muhim guud ahaan
gaar ahaan dadka aynu tilmaamnay ee la cadilan ama la daalaa dhacaya hurdada yar, qofka oo hurdada daqaaiq kooban hela iyo hurdada oo qofka ka khalkhasha. Arrintani waa arrin runtii aynu u baahannahay inaynu qudaarta caadiga ee uu ka mid yahay shamaamka, qaraha ama xabxabka, cambaha iyo tufaaxu waa kuwo runtii faa'iidooyinkooda aan lasoo koobi karin, iyo cinabku. Ha yeeshee, mawjadahaas ayaa marba inaan si saintifiga aynu u eegno oo aynu wax ka taabanno ay muhiimtay. Qodobka shanaad, aan jecel lahayna kiliibkan inaynu ku soo afmirno ama ku soo gunaanidno, ayaa waxa uu yahay dhinaca aragga ay u fiican yahay. Eyesightka isha ibnaaadanka, araggeeda ka dhow iyo kashishaba waa u wanaagsan yahay. Faytamiinka leh vitamin A ayaa laga helaa oo ku jira oo u fiican aragga, difaaca, iyo unugyada kale ee jirka samaysankooda iyo markaas kuwa dhaawacma inuu inoo hagaaji. Sidaa laajigeen, bulshadu inay arrintan aada ugu baraarugsanaato oo dhug weyna aynu u yeelanno waa mid muhima. Geedkan waxaa jira geed ay shabahaan oo dhinaca wadamada dadka qurbaha jooga ayaa iskugu mid yihiin ama ay isku dhow yihiin, laakiin bahbay wada wadaagaan. Iyaga ku dhooda ayaa inta badan waxyaabaha marka waddankeena laga yimaado meelaha qurbaha waxaa ku fara badan artificialka iyo qudaarta la yidhaahdo jiima fuurka ee inta badan la bacrimiyo. Laakiin kaynu ka hadlaynaa waa ka dabeeciga ayaa faa'iidooyinka shanta aad ka helaysa. Ka kale qudhiisu ee la bacrimiya lagama wada helayo sorciskan, laakiin way ka wuu dhaamaa waxyaabaha kale ee kimikaliska ama sharaabada kale caadiga. Si kastaba ha noqotee, jiima fuurka cuntooyinka la yidhaahdo waa inuu qofku ka fogaada cuntooyinka dabeeciga ah ee naturalka ama organiga ee weliba khaasatan qudaarta inuu xoogga saara ayaa muhima. Geedkaas faa'iidooyinkaas uu leeyahay guud ahaan iyo gaar ahaan baad baynu isku xasuusinaynaa. Intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa ama kaga tegaynaa kiliibkeenii ku saabsanaa isticmaalka qudaarta shamaamka, cabitaankiisa, la saaxiibkiisa, iyo qofku inuu shiito oo runtii isticmaalo. La sii wadaaga oo usii sheegaraya bulshada aynu aadka u jecel nahay inay kanaalkeena qayb ka noqdaan ama ku soo biiraan. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan, mustaqbal ifaya, iyo caafimaad taamihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.